dagaal baa dhacay waa leenaga guuleystay waxa leenaga haya dhowr boqol oo nin qoro oo yidhi war nabadgelyadeena aan ka shaqeyno horta aan waxeena soo daasano oo aan maxaabiista ka hadalo oo soomaalina oo madaxa maan maqal guddoomiyuhu wuu ka aamusay madaxweynuhuna wuu ka aamusay waa labadii dalka u sarreeyey waxa laynaga hayaana waa raggaynu ku dhaadinaynay ee aynu magaca ku lahayn ilaa maantana meel lagaga warrama lama hayo dagaal cusubina wuu bilaabmay imanka qoro waxaa jirtay oo dagaal cusub baynagu bilaabmay taana in somalilan loo mideeyo loo midoobo maanta ceeb bayna saarina ceebta si wanaagsan laysaga rogaabaynu doonayna waayahay beesha habar jeclo beelaha habar jeclo beel odhan maayo waa beele beelaha habar jeclo markay arkeen dalku halku maraayo waxbay soo saareen waxay yidhaahdeen ha laysa saaro doorashooyinka sharcigana deg deg ha loo sameeyo waa lagu qaboobay beelweyntii garxatay sacabkay u garaacday way ku degtay maxaa waxay ku soo saartay buurtii bay kaga soo saartay inamadoodii wax soo degaya buu dalkeennu ahaa maalintay taa ku dhawaaqeen baa mucsteril aynu dirayna ma jirto xoolaha aynu diraynana ma jirto dalkeennu wuu taagnaay afarta taayirba uuba tirsanaaye kelmaddaasaynu ku dhaqdhaqaaqno kelmaddii in maantana la banjariyo waa ogeydeen guddoomiyaha golaha guurtido oo guddoomiyahayga ah waa ogeydeen halkii xeerkii hore ay soo saareen golaha wakiiladu waxaa loo dhigay roobka wixii dhibaatee ka dhacay waa ogeydeen kii buu maantana doonaya inuu halkiibuu ku socdaa maantana dalkana waxa ka cusubmaa ka bilaabmaaya ima kaba ogaada xeerkaa haddii la ansixin waayo halkiisa ina lagu soo celin waayo corruption cusub baa ka bilaabmaaya guntaan ogahay xogagaal baan ogahay waxbaan ogahay nin weyn oo dalka ka tirsan baan ahay nin dalka in badan u soo shaqeeyey baan ahay dalkana waanu naxayaa waxaan leedahay jandhaha halkii sidiisa ah loo baaskarayo haddii dalka nabadgelyadiisa la doonaayo haddii wanaaggiisa la doonaayo midayn somalilandna ha la bilaabo waa ogtihin ceebta inagu soconaysa ma kan u dambeeyey imaka waa laynaga guulaysta aniga inaan kaanu ilmaadyo ruma ahayn baa lagu dilay ilmaadyo rumaan ahayn korneelka lagu dilay ilmaadyo ruma baan waa reerkayga u calaacali maayo wixii waajibkiisa habuu qabsanayo dagaalkuu ku dhintay afar horena way igaga dhintay raaskay raas reer caynaansho ahaan afar baa nagaga dhintay inaan kelmaddaas soo qaada reer hebel maaha laakiin afar horaa nagaga dhinto madaxa oo ama abaanduula ama taliyo guuta ah intaa midna u calaacali maayo laakiin kelmaddan u calaacaliya waxa weeye somalilan way qaybsantay way kala tagtay ha laysku soo celiyo xeerarkana ha la baaskareeyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi xildhibaan ma waxaad leedahay golihii guurtidu diyaar uma aha inuu xeerkii golaha wakiilada ansixiya yaa idinkaaba ka markhaatiya haye kol haddii halkiisii laga qaaday dalkuna kuu ku degay ahaa maxaa xagga dambe loo marinaya yaa ka muhiimsan qodobka ka muhiimsanay ka doodayaan waa kee igu qanciya imaka